subax wanaagsan dhamaantiin ba ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka isaaka idinaysa idaacadda kulmiye Al-Shabaab oo saddex gudoomi waaxid dil iyo gowrac ugu geystay degmada Baardheere ee gobolka Gedo dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka oo warka soo saaray duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Jubada Dhexe golaha amaanka ee qaramada midoobay oo loo gudbiyay warbixin ku aadan amaanka iyo doorashooyinka Soomaaliya madaxweynaha maamulka Jubaland oo saraakiisha ku sugan Dhoobley kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in haween ay ka afduubteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle oo sheegay in maamulkooda u diyaarsan yahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah iyo cabasho xoog leh oo laga muujiyay dabayari ka jirta dalka Iran madkala ku cel warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba subax wanaagsan waa 25ka February sanadka 2020 warkan waxaa la diyaaray Farxi Xuseen Cali waad maasantahay Xuseen subax wanaagsan kusoo dhawaada dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan Al-Shabaab ayaa saddex gudoomi waaxid waxay ku dileen degmada Baardheere ee gobolka Gedo Jeelan Xuseen Yuusuf oo Baardheere ku sugan ayaan ka wareysanay oo maasantahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo xalay Al-Shabaab xaafada kamid ay soo galeen waxa ayna dileen saddex gudoomi xaafadeed oo ka tirsanaa gudoomi xaafadeed ee degmada Baardheere mid kamid ah waa gowraceen labada kalena xabalo baa ku yaala sida dadka deegaanka oo xiriir la sameeyay ay xaqiijiyeen dilka saddexdan gudoomi xaafadeed waxa uu ka dhacay xaafada Bay loo yaqaan oo magaalada Baardheere gudiga shisha ah maadaama laba dhinac ay magaalada tahay bartamaha magaalada uu maro webiga Jubo qaar kamid ah saraakiisha iyo maamulka oo la xiriiray qaarkood waxay sheegeen guuli inay balbaaritaano iyo ay ka wadaan xaafadihii ka dhaceen xalay falka dilka wariye Jeelan Xuseen Yuusuf oo ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayuu kaasi ahaa Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa war ka soo saaray duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Jubada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiray warkan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in duqeyn ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe lagu dilay sargaal saro ka tirsanaa Al-Shabaab. Dowladda ayaa waxay sheegtay in duqeyntaasi ay iska kaashadeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida isla markaana lagu dilay xubin saro ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin magaca sargaalka lagu dilay duqeynta iyadoona sidoo kale dawladdu ay sheegtay in duqeyntaasi aysan wax qasaare ka soo gaarin dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe dhinaca kale taliska Mareykanka ee marka magacooda la soo gaabiyo la yiraahdo Africom ayaa waxay sheegeen in duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Jubada Dhexe gaar ahaan degmada Jilib ay ku dileen sargaal saro ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab Mareykanka ma uusan sheegin magaca sargaalka ay duqeynta ku dileen laakiin warar ka soo baxay duqeynta ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in duqeyntaasi lagu dilay maamulaha shirkadda Hormood ee degmada Jilib ee gobolkaasi sargaal u hadlay shirkadda Hormood oo lagu magacaabo Adnaan ayaa waxa uu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay maamulaha shirkadda Hormood kaasi oo lagu magacaabo Maxamuud Haaji Salaad oo ahaa maamulaha shirkadda Hormood ee degmada Jilib xilli uu ku sugnaa beer uu ku lahaa meel aan sidaasi ugu fogeyn magaalada sida uu sheegay sargaalkan oo hadlay shirkadda Hormood taliska ciidamada Mareykanka kana caawiyay dawladda federaalka Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay war qoraal ka soo baxay duqeynta ka dhacday degmada Jilib in lagu dilay xubin saro ka tirsanaa Al-Shabaab ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida ayaa waxay inta badan duqeymo ka fuliyaan goobaha gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab iyadoona mararka qaar duqeymahaasi ay qasaare ka soo gaaraan dadka raidka ee ku dhaqan meelaha Al-Shabaab gacanta ku hayaan Golaha Amaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyay warbixin ku aadan amaanka iyo doorashooyinka Soomaaliya Cabdi Sattar Haaji Cali ayaa dhamaystiray warkan
dib kulan ay yeesheen golaha amniga qaramada midoobay ayaa waxaa looga hadlay kulankaasi arrimaha Soomaaliya gaar ahaan amniga siyaasada iyo doorashooyinka Soomaaliya 2022-2023 warbixinta cusub ee golaha amniga qaramada midoobay ay ka dhageysteen ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa farin adag lagu diray dawladda federaalka ee Soomaaliya ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa golaha amniga qaramada midoobay u gudbiyay warbixin uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya James Swan ayaa warka soo saaray suurtagalnimada in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya marka la gaaro 2022-2023 James Swan markuu ka hadlay shirkaasi ay isku yimaadeen golaha amniga qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso tilaabooyin muhiim u ah horumarka dhismaha dawladeed waxana uu tilmaamay in Soomaaliya markii ugu horeysay ay qabaneyso doorasho qof iyo cod ah James Swan ayaa sheegay in doorashooyinka ay hagaagi karaan haddii ay wada shaqeeyaan mucaaradka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu si gaar ah u dul istaagay in aysan jirin wada tashi u dhexeeya hoggaamiyasha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale James Swan ayaa ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka waxaana uu sheegay in tilaabo wanaagsan ay tahay sharciga doorashooyinka uu dhawaan saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Midoobe ayaa saraakiisha ku sugan Dhoobley waxa uu kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdi Majid Abbas Aadan ayaa warkan ino soo diray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Midoobe oo ku sugan magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu halkaas ka bilaabay kulamo looga hadlayo howlgalada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ahmed Midoobe ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay saraakiisha sarsare ee ciidanka Jubbaland kuwaas oo ku sugan magaalada Dhoobley isaga oo kala hadlay howlgalada socda ee lagu la dagaalamayo Al-Shabaab iyo guulaha ciidanka dawladda iyo kuwa Jubbaland ay ka gaareen. Madaxweyne Ahmed Midoobe ayaa faray kiisha ciidanka Jubbaland in ay dardar geliyaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab isla markaana sanadkan gudihiisa laga doonayo inay ka saaraan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Maalmo ka hor ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu booqday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee Danab iyo kuwa Jubbaland oo howlgalka wada dowladka degmada Jamcame isagoona ugu baaqay in ay xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada gobolada Jubbaland oo ay ugu weyn tahay caasimadda maamulka Jubbaland ee magaalada Bu'aale. Cabdulmajid Abbas Aadan Fantastic KNN Kismaayo. Madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle ahna ku simaha madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa waxa uu ka hadlay in maamulka Hirshabeelle ay diyaar u yihiin in ay doorasho qof iyo cod ka dhacdo dalka. Madaxweyne ku xigeenka ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle ay taageersan yihiin sharciga doorashooyinka oo dhawaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen isla markaana uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay kadib markii uu ka qayb galay kulanka wacyigelinta ee doorashooyinka qaranka kaasi oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Markana aan eegno gobolka Galgaduud, Al-Shabaab ayaa haween waxay ka afduubteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Sharmaarka Maxamed Maxamuud ayaa inoo soo diray warkan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay laba haween oo Al-Shabaab ka kaxaysteen deegaanka Ardo oo u dhaxeeya Baxdo iyo Cadaado. Ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo watay gaari noociisa laygu sheegay Saarab ayaa labada haweenka xilli habeen kala baxay guryahooda ku yaala deegaanka Ardo oo hoos yimaada Cadaado. Haweenka labada oo sida la sheegay Al-Shabaab ay la aadeen deegaanka Xiindheere oo Shabaabku ay ku leeyihiin maxkamad ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan sababta Shabaabku u kaxaysteen. Dadka deegaanka qaarkood oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay in labada haweenka ee Shabaabku kaxaysteen lagu eedeeyay inay sumeeyeen dad isugu jiray haween iyo caruur oo ku noola deegaanka Ardo kuwaas oo wali la xanuunsanaya dhibta ka soo gaartay sunta la sheegay inay siiyeen labada haweenka. Marka laga soo tago wararka ah inay sumeeyeen dad ku nool deegaanka Ardo, ma jirto cid rasmi ah oo caddayn karta sababta Shabaabku u kaxaysteen labada haweenka. Maamulka galmudugna wali kama aysan hadlin dhacdadan oo ah mid ku cusub deegaanka hoos yimaada Cadaado. Sharmaarka Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa aad nagala socotaan dhegeystayaal. Warkaas waxna weli waad dhegeysanaysaan. Markana akhbaaraadkii caalamka,
guddiga sare ee dhanka garsoorka iyo xuquuqda aadanaha ee dalka Iran ayaa cambaareeyay wadamada cunqabateynta daawada saaray Iran. Masir Cali Baqeyre Gaani oo ka hadlay shirka 43aad ee xuquuqda aadanaha oo ka dhacay magaalada Geneva ayaa dilaa ku tilmaamay dalalka ka mamnuucay daawada. Dhanka kale waxa uu sheegay in cunqabateynta Mareykanka ay tahay mid jaahilnimo ah oo aan laga fiirsan. Master Baqeyri oo hadalkiisa sii wata ayaa xaqiijiyay in kumanaan ruux oo u dhashay Iran ay saameysay daawayari taasi oo ka dhalatay cunqabateynta saaran. Xukuumadda Iran ayaa sanadkii 2018 ka laabatay heshiiskii wadamada quwadaha ee Mareykanka horbooday ay la galeen Iran sanadkii 2015. Good and gestial workers waxaad kala socoteen radio kulmiye oo inaga inta